سهن كهر كقنع سنانتا استعمال ياشة ركوب كهي أدو أي سو سارتو أي جددي سو أهيد سيدي هاي أدو وغان لهيد دادك استعمال حوكتا أي سو سارتو هاي أدى استاتيجيس كقرنكا سيدو كلا حوكتا أي سو سارتو هاي أدى أوكو سابسان تركوب كدن عيدا نلوشا دادك الصوماليات أي وحا كوغو أنقاتا هاي أداها كلا دوغن إي دولد الصومالية كوا داق بحياشة عالمكا شركدها قارك اللولي هاي ee doonaya inay mashruuc ka fuliyaan dalka maareeyaha mashruucda istaatiikada hay'adda istaatiigiska qaranka Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdinuur Maxamed ayaa soo bandhigay tirakoobka ay soo saarto hay'adda iyo hanaanka ay u marto noocida hay'adda ay soo saarto hubta waxa ka mid ah sida national account price statistics finance statistics business statistics labor force health statistics education marka mid walba waxa way in degree ay ku helayaan marka in dadka ugu badan in halkan markay ka jawaabayaan waxay dhahayaan xogta sida loo heli karo in qaar ka inta ugu badan waxay dhahayaan waa easy loo helo ama si sahlan loo helo xogtaas in dad aad u yar laakiin boqolkiiba 7 ugu badan boqolkiiba 7 GDP ga waxay dhahayaan xogtiisa in la helo faahfaahintiisa markii la baahiyo oo kale waxyaabaha ku saabsan yahay sida loo aruuriyo iyo xog description ku saabsan in la helo boqolkiiba 7 waxay dhahayaan aad ay adag tahay boqolkiiba waxay dhahayaan 27 waxay dhahayaan aad ay sahlan tahay si loo helo marka halkan waa waxa ka heli kartaa marka xogaha aad ku adag in la helo kuwa si sahlan lagu heli karo xogaha gaar ahaan aan soo saarno anaga marka agaasimaha guud ee hay'adda istaatiijiska qaranka Soomaaliyeed mudane Sharmaake Maxamed Faarax ayaa sheegay kulankan inay u qabteen inay ogaadaan heerka qanacsanaanta isticmaalayaasha tirakoobka hay'addu soo saarto inta ay gaarsiisan tahay maanta halkan waxaan ku daahfurnay heerka isticmaalka istaatiijiska qaranka waxaan dadka isticmaala iyo hay'adaha isticmaala oo igu horeysa dawladda oo ay ku xigto jaamacadaha NGO yada وحتى ما ركتي هيدها عالمي جاه إيو صحافة هذا النهار تاجر عدول بقى استعماشة حكت استاتستيك هذا أيان وحنوي ديني هيركن مرينا قيمنا نسكو سمينيني قيمنا تاسمر كوا حقوق ترى قلني ما دام هيدا دوانت الأساسي إن أساس أهان هلك أن مرينا هذا أن أجانو kuwadan be oo aan ku qiimeeyno oo nooga soo bixi doonaan intaan gaarsiinay intaan ku soo darnay baa soo socda marka waxa dadka la weydiinay ama ii sheeg qiimeyntan ay ku saabsanayd ma ku qanacsantiin horta hore hawsha ama wax soo saarka aan soo saarno iyo xogta aan soo saarno ma ku qanacsantiin ma idin ku filan tahay in terms of quantity oo macnaha wax soo saarka nambarada aan soo saarno iyo dina atayadana ma ku qanacsantay hatta waxa kale oo iyadana la xiriira baahiyaha anaga hadda aanan buuxin inaan ogaano oo ay jira dalabka macnaha dalabka dadka isticmaala statistikada kama qan hadda si aan u buuxino Suad Cabdi Aziz Daahir warbaahinta qaranka Muqdisho